Bismillah. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo ah Axmed Liishane. Muuqaalkana waxaan kusoo gudbinayaa xog kooban oo ku saabsan eedan cusub ee dunida qabsatay ee lagu magacaabo DeepSeek. DeepSeek waa shirkad shiinaysa oo horumarisa modelada waaweyn ee luqadaha Large Language Models. Xaruntooduna waxay ku taallaa magaalada Hangzhou ee gobolka Xinjiang, waxaana maalgelisay barnaamijkan shirkadda lagu magacaabo iFlyer oo aasaasaheedu yahay Liang Wenfeng. Wuxuuna aasaasay shirkadda sanadkii 2023, waana agaasimaha guud ee shirkadda. Modelka DeepSeek R1 wuxuu bixiyaa jawaabo la mid ah modelada waaweyn ee sida ChatGPT 4o iyo OpenAI leedahay iyo ChatGPT o1. Barnaamijkan cusub waxaa lagu tababaray kharash aad u hooseeya oo lagu sheegay 6 milyan markii loo eego 100 milyan oo lagu kharash gareeyay barnaamijka ChatGPT ee shirkadda ay leedahay OpenAI. AI-da DeepSeek waxaa la sameeyey iyadoo ay dul saaran tahay cunaqabatayn ka timid waddanka Mareykanka ee labada waddan oo la yiraahdo Hindiya iyo Shiinaha. Cunaqabatayntaas oo ku saabsanayd chipska shirkadda Nvidia ee laga leeyahay waddanka Mareykanka. Cunaqabatayntaas oo lagu talagalay in lagu xadido awoodda labada dal ee u yeelan karaan AI-da casriga ah. 10 Janaayo 2025, DeepSeek ayaa soo saartay aabkeedii ugu horreeyay oo chatbot ah oo bilaash ah oo ku salaysan modelka DeepSeek R1. Waxaana lagu talagalay aabkan oo ku shaqeynaya moobilada ku shaqeeya Android-ka iyo iOS-ka labadaba. 27 Janaayo ee sanadkan, DeepSeek R1 wuxuu ka sarreeyay ChatGPT isagoo noqday aabkii ugu degsashada badnaa ee ugu horreeyay barnaamij ee ku jira App Store-ka Mareykanka, taas oo sababtay in qiimaha saamiyada shirkadda Nvidia ee waddanka Mareykanka laga leeyahay uu hoos ugu dhaco 18%. Guusha DeepSeek ee dhanka tartamayaasha waaweyn iyo kuwa hore u joogay suuqa ayaa lagu tilmaamay tartanka horumarinta caqliga macmalka ah ee dunida. Saaxiibayaal, barnaamijkeeni intaasuu ku egyahay xogtan ku saabsan barnaamijka AI-da cusub ee DeepSeek. Waxaan kaga tegayaa nabadino.